in ka badan 10 xafiis oo xisbiga mucaaradka ee wadani ku lahaa degmada Gacan Libaax magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah u la wareegay xisbiga muhaafadka ee Kulmiye. Tagreesha xisbiga wadani hore uga tirsanaan jiray waxay haatan ka mid noqdeen tagreesha u ololayn doona xisbiga Kulmiye. Dadin odayaasha, hadaadin salaadinta, hadaadin dhammaan bulshada halkan isugu tubay tagreesha xisbiga Kulmiye. Muuse inuu dooranayna Allahu Akbar isbiga wadani badalu dhamaanta waxa la naga rabaa maalinta codka inaanu isbiga Kulmiye ee waligiiba muhaafadka ahaa aynu ku soo saarno aniga ku hadlaya fogaadmiyaha ururka Human Organization markii hore waxaan ku jirnay olcuun ka ahay xisbiga wadani oo taageeray markaan ogaanay formationka iyo habka ay wadaan waxaan ku dhiirigelinay oo go'aamiyay in isku beddelo xisbiga wadani xaafada iyo dumar kala waxaan lahay Kulmiye xaafada aan joogno waa xaafada degmada Gacan Libaax gaar ahaan xaafada kiniga loo yaqaanay ee Sheekh Nuur ee qoobka xafii waa bariyaha buu socotaa hawshu xafiisyo badan ayaa soo digirogtay xaafadaha waxa weeye xaafada Hilaa xisbiga waxqabadka waa xisbi nala dareena labada musharax ee u sharaxalina waa laba nin oo caruurtoodu la duruf tahay caruurta halkan jooga waya labada musharax caruurtoodu iskuul Hargeysa bay dhigtaan oo biyaha Hargeysa cabaan oo dhaqtarka Hargeysa lagu daweeyaa marka qof turubtayda fahmayo nala dhiigay inaanu doorano ayaa go'aanka ugu noqday maxamed xuseen jaamac star tv magaalada Hargeysa